xarunta madaxtooyada ee bilaa Soomaaliya waxa maanta tababar uu soconayaa muddo 3 bilood oo lagu soo xiray ciidamada ka tirsan ururka lixdanaad ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabada tababarka lagu soo xiray ciidanka waxa ka qayb galay wasiir dowladaha madaxtooyada Soomaaliya, abaandulaha ciidanka xoogga dalka, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, agaasimaha hab-maamuuska ee madaxtooyada Soomaaliya iyo masuuliyiin kale. Taliyaha ciidanka ururka lixdanaad ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya Gaashaan la dhex Xasan Aadan Dhiciso ayaa sheegay in ciidanka tiradooda ay tahay 129 askari, in la baray qaybaha kala duwan ee durista ciidanka, kuwaas oo 30 ka mid ahna ay si gaar ah loogu tababaray inay bixiyaan salaan sharafta madaxda. Markaas oo muddo 3 bilood noo socday noocyada ciidanka noocyo ka mid ah iyo ciidanka qaateen meesha fadhiyo waad arkaysan koowdoodi waxay ahayd bilowgi waad aragteen dhammaystirkan waa arkaysan baan umalaynaa. Intaa waxaa noo weheliya hoggaanka tababarkan waa ka qayb qaatay, hoggaanka wacyigelinta waa ka qayb qaatay, waxaa ka qayb qaatay xero ilaalinta maxkamadda sare ee maxkamadda ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliya sareeye guuto oo dhowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka xiritaanka tababarkan oo muhiimad gaar ah u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in tababar noocan oo kale ah in ay u socdaan ciidamo kale ayna mar walba diiradda saarayaan sidii tayada ciidanka kor loogu qaadi lahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mas-uuliyadda laydinka sugayo iyo waqtiga laydinku soo bixiyey in ay noqon doonaan mid aad mar walba xusiisnaataan oo aadan uga tegina maanta halkan. waxaa la rabaa qof walba waajibka markaa qabanayso qof walba markii ay waajibka qabanayso dib inay u fiiriso maxaad horta soo qabatay, casharka aad soo qaadatay muxuu sheegayay, maxaa lagaaga baahanyahay inaad fasho, maxaase lagaaga baahanyahay inaad ka leexato. Waxaad ogtihiin marxaladda dalkeennu ku jiriyo, waxaad ogtihiin mas-uuliyaddana saaran inta ay la-eg tahay, waxaad ogtihiin meesha aad joogtaan ee maanta aad ka haysaan shaqada mas-uuliyadda iyo culayska ay leedahay. Fanaanka weyn ee Salaad Maxamed Shardi Salaad Derby oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo uu ka maqnaa, isla markaana xiran dhanka tuutaha, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee tababarka loo soo xiray iyo madaxdii kala duwanaa ee munaasabad joogtay waxa uu ka dhex qaaday hees uu ku dhiirigelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taas oo ahayd dhigi maayo tuutaha. ugu dambeyntii wasiir dowladaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Shaqaale Baqdaadi ayaa sheegay in muhiim ay tahay in kor loo qaado aqoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ilaaliya madaxtooyada. Wuxuuna sheegay in maadaama ay qaateen duruust kala duwan ee ciidanka, muhiim ay tahay in cilmiga la baro si ay u noqdaan ciidanku dayasho mudan. Waxauna sheegay inay yihiin ilaaliyaasha astaanta dalka iyo dadkaba. Hada idin saarani shaqo fudud maaha. Qaranka culayska ugu badan wuxuu saaran yahay xoogga dalka, waayo ayagaa laga rabaa inay dalka iyo dadka iyo diintaba ay difaacaan, cirka iyo dhulka iyo baddaba ay dalkan difaacaan, astaamaha qarankana ay iyagu difaacaan. Astaamaha qaranka, calanka difaaciisa wuxuu saaran yahay xoogga dalka. Calanka Soomaaliya waxaa la dhigaa taliska ciidanka la dhigaa. Taas waxay tusaaleynaysaa muhiimadda xoogga dalka uu dalku u leeyahay iyo mas-uuliyadda saaran culayskeeda.